xili uu magaalada boosaaso ee xarunta gobolka mudug ka dhacay weerar ay ku baxsadeen maxaabiis ayaa waxaa shir jiray id magaalada boosaaso ku qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani. madaxweyne dani ayaa sheegay in weerarkaasi la fududeeyey ayna socdaan baaritaan ku aadan ciddii fududeysay weerarkaasi, ciddii ay ku soo cadaato ay sharciga la tigsan doonaan. waxaa dhanka kale uu soo hadal qaaday in cid alaa ciddii doonaysa puntland ay soo dhoweynayaan. warkaygan hadda waxa weeye waa hordhac ku saabsan in xaaladdu ay meel fiican marayso. lagu guulaystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu hayay yihiin. operationkan maanta socda uusan ku ekeen intii falka geysatay, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaagayay in la soo ciribto. dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna ogolaan cid khasab ugu soo duusha, cid sifo argagixiso leh, iyo cid aan sharci iyo nidaam ku socon. shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo degdeg ah. waxaan u cadaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas u hirgalo, cid kastoo ay tahay. waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qayb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto. waxaan kale ugu bishaaraynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jira iyagana abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan. waxaan insha allah rajaynayaa boosaaso oo magaalo nabadeed ah, oo magaalo Soomaali badan ay ku nool yihiin ah, oo magaalo caan ku ah in ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka maxtaajiinta ah ee weliba ajaanibta ah inay soo koriso, ay gacmo furan ku soo dhaweyso. dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin cid kasta oo rabta inay ku noolaato, ka shaqaysato, inay soo dhaweyso sifo kasta iyo meel kasta ay ka timaado. waxayse ballan qaadaysaa inaysan u dulqaadan doonin cid kasta oo la soo doonata in ay nidaam darro iyo fowdo iyo dana kale inay ka fuliso. waxaan u kalsoonnaa ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan sida hagar la-aanta ay u shaqaynayaan. waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in arrimahaasi ay soo gebagabooni doonaan. operationka hadda bilowday wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ilaahaydankiis oo boosaaso iyo nawaaxigeeda looga maqlo ururo nabadiid ah oo ka jira. waxaan bulshada u dirayaa fariin ku aadan inay ciidamada si dhow ula shaqeeyaan. waxaan uga mahadcelinaynaa intii hore ula shaqeynaysay iyo sida ula shaqeeyeen. waxaan rajaynaynaa shaqada hadda socotana inay gacan buuxda ku siiyaan, loo kala harin sida caadada u ahayd shacabka reer Puntland. waxaan si gaar u ammaanayaa dadka ku nool tuulooyinka iyo deegaanada Cal Miskaad iyo Cal Madow ku nool, oo runtii u ah nimankaas marinaha ay maraan, oo mararka qaybtood si geesilaman ah uga hortaga falalka ay rabaan, una diida in ay dhagarta ay bulshadooda la rabaan ay ku guuleystaan. waxaan uga mahadcelinayaa shacabkaas inta aysan soo gaarinba ciidamadu inay iyagu yihiin kuwa mar walba hortaagan oo u diida in ay helaan fursadda ugu habboon. mararka qaarkood laga waayey maayo bulshada kuwa jilicsan oo u sahla waxa ay rabaan iyaga oo dana kooban ama cabsi u geyso. waxaan u sheegayaa bulshada reer Puntland wixii waxaas ku sifoobana inay ka waantoobaan,
waxa ay fududeynayaan waa masiirka umadooda iyo dhallaankooda iyo mustaqbalkooda. waxay maanta harsanayaan wax iska yimid maaha, waa wax dhiig badan kusoo daatay, waa wax awowyaashood iyo aabayaashood ay waqti badan kusoo bixiyeen inay helaan nolol fiican oo degan. waxaan rajaynayaa iyaguna inay noqdaan kuwii u diyaariya jiilka soo socda siday u heli lahaayeen middaa lamida. runtii waa ay ku ammaanan yihiin bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan Puntland, in ay mar walba iska diido dad ajandayaal guracan leh. waxaan rajaynayaa arrimaha ku saabsan amniga iyo la dagaalanka argagixisadu ma aha arrimo ku dahaarmi kara ama ku milmi kara aragtiyaha siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed marxaladan adag ay la daalaa dhacayso. Zikriye Xuseen Cabdi, Raadiyaha Telefishek City, Jawaar.